salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walbooad nagala socotaan iyo si walboo aad nola socotaan waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan mar kale aad ayaan ugu faraxsanahay innaga oo caafimaad qabna inaynu ku kulannay halkani oo aad idinkana daawanaysaan aniguna aan idiin soo jeedinayo sheekooyin aan isleeyahay saaxiibada aad ayay uga heli doonaan barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay maxaad ka ogtahay daawade daawade barnaamijkeenna waxa aynu ku falanqayn doonaa mid ka mid ah shimbiraha aynu naqaano soomaali ahaan sidoo kalena dadka intooda badan ay necab yihiin inay arkaan ama ay daawadaan shimbirka aynu maanta ka hadleynaa waa guumeys guumeyska daawade inta badan dadka khuraafaadka aaminsan waxa ay aaminsan yihiin inuu yahay shimbir nasiib daro wato ama sidoo kale balaayo xambaarsan daawadow barnaamijkeena aynu gudaha usii galnay ma og tahay daawade in koonkan aynu, aynu in in ku nool nahay ay joogaan laba boqol iyo labaatan nooc oo kala duwan oo guumeys ah kuwaasi oo ku kala nool qaaradaha caalamka hadda aynu ku noolnahay mase og tahay daawade in guumeysku uu sidoo kaleete hortiisa keliya eegi karo oo uusan dhinacyadiisa indhaha ku eegi karin mase ogtahay daawadee in guumeysku uu awood u, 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 u leeyahay in madaxiisu uu e wareejiyo ugu yaraan geeska gees sidoo kalena uu awood u leeyahay in indhihiisa meel fog ay wax ka arkaan mase ogtahay daawadee in indhaha guumeysku ay yihiin boqolkiiba hal ilaa boqol kiiba shan miisaanka jirkiisa oo dhan daawade ma og tahay in guumaysku laga hela qaaradaha adduunka oo dhan marka laga reebo qaaradda la yiraahda antarctica mase og tahay daawade in guumeyska dhadiga ah ay e ka weyn tahay gumeyska labka ah marka loo fiiriyo culays iyo sidoo kaleetee xajmiba sidoo kale ma og tahay daawade in koonfurta afrika guumeysku lala xiriiriyo sixirka iyo nasiib xumada sidoo kalena inma ogtahay daawade qof ku nool soutdh africa haddaad ugu yeerto magaca guumeys ay ca tii ugu sarraysi tahay qofkaasna aada isleyneysaan ama uu kula tiigsanayo sharciga mase ogtahay daawada in guumeysku uu leeyahay aragtida ugu fiican xilliga habeenka ah oo marka loo barbardhiga maalinkii uusan wax sidaa ah arkaynin daawade ma og tahay in guumeysku uu noolaan karo celcelis ahaan shan sano ilaa laba iyo toban sano sida ay sheegaan saynisyaanadu mase ogtahay daawade guud ahaan guumeysku in uu dhali karo labo ilaa shan ukun halkii mar daawade ma og tahay in guumeysku ukuntiisu uu ku fiiqo inta u dhexayso soddon maalmood ilaa laba iyo soddon maalmood daawade ugu dambeyn ma og tahay duulimaadka guumeysku inuu yahay mid aanan la maqleynin oo markuuu duulayo aadan maqleynin sida shimbiraha kale ee xawaarahooda la maqlo daawadayaal barnaamijkeenii maxaad ku og tahay intaa ayaynu ku soo koobaynaa waxaaynu maanta ku soo qaadanay shimbirka la yidhaahdo guumeys waxaa sidoo kaleeta jira dad soomaaliyeed oo ka aaminsan guumeyska waxyaabo aan isleennahay markaasi waa qhuraafaad oo ay ka aaminsan yihiin sida in qof hadduu arko guumeys uu geeri sheegayo oo qofkii guumeyskaasi arka ama isaga uu dhimanayo ama qof qoyskiis ah uu dhimanayo sidoo kale dadyowga qaar ayaa aaminsan in haddii guumeys uu gurigooda kusoo duldego ay e dhacayso geeri sidoo <seudot> kale dadka qaar ayaa guumeyska waxa ay ku sheegaan inuu yahay shimbir bacaw ah oo haddii uu qof arko qofkii arka ay musiibo ku dhacayso balse intaasi oo dhan waxaa lagu sheegaa inay khuraafaad iyo waxba kama jiraan yihiin tanio intaynu ku kulmayno barnaamijkanoo kale ah waa aniguo inkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh